su'aalo weydiinay Soomaalida ku dhaqan qurbaha sidii u wajahan xilliga winterka jawaabahoodana waxa kamid ah sida tan way xiyaa farabadan dibatooyin farabadan ba waqtiyada qaboobaha nolosha dhisan sida dirtay waxaan rajaynaynaa waqtiyada qaboobaha marka la gaaro inaanu ka baxno ma taqaanaa hore nolosheeda hore dib aan ugu soconay laakiin inta qaboobaha aan ku jirno way xool meel walba way xidhan yihiin koronana wuu jiraa sida darteed xoolibo waa soo gaabtay waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la furo waddankan oo dib loo furo insha allah waxaan rajaynaa sidii hore inay dib ugu noqonayaan wax walba waxaan rajaynaynaa inay noqdaan sidii ugu khayrka badan marka hore ku jirnay way xaaladahan oo kale marka qaboobaha la gaado oo kale maadaama meel waliba wax xidhan yihiin inkastoo hadda casharadii iyo mataqaanaa jaamacadii iyo wax walba university aan ku qaadanaa online waayo siyaabo fara badan buu online kasna dhibaatooyinkiisi leeya online maadaama aadan kusakatig ahayn mataqaana inaad jaamacaddii oo kale waayo waxyaabo fara badan baad arkaysaa dhibaatooyin fara badan baad arkaysaa mana jeclo
xilliga winterka ama jiilaalka loo yaqaano waa xilli qabow badani uu ka jiro wadamada dhaca cirifka waqooyi ee dunida, halka wadamada dhaca cirifka koonfureed ee dunidana uu ka jiro kulayl. Balse su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxay tahay maxaa sababe? Waxaan kaga jawaabi doonaa barnaamijka xiga. Barnaamijkan waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Fadlan haddaana ku tixneen janaalka subscribe saar, gambareelkana furo si aad ula socotid barnaamij kasta oo aanu soo dhigno. Aad baad u mahadsan tihiin.